ma waxaa dhihi rabtaa doorashadii magaalada muqdisho ka dhacday oo deegaanka waa xaraan maa dhihi rabtaa ma waxaa dhihi rabtaa ummadda soomaaliyeed xasan sheekh waa booba waxaa dhihi rabtid shacabka soomaaliyeed dhegtay kuu taagayaan waxaa tirana horay u ogaayeen laakiin anigu midaan rabaa inaan idiin sheega raggiina mucaaradka xasan sheekh waxa la doortay saakay ma ahayn asaga shakhsiyadiisa ma ahayn doorasho federaalna looma tirtamin waxaa la dooranayay saakay masiirkii ummadda ku nool magaalada muqdisho gacantooda ku celiyo wuxuu yidhi ciil baxa haddaa xasan rabtiina doorta haddaa kuwaas bannaanka taaganna rabtiina doorta adinkuna bannaanka maxaa la taagantihiin xaaraana dhacday xasana boob wada waa waray xisbiyaa tartamayo xisbigaaga miyaa loo diiday inuu tartamo nabad iyo nolol miyaa loo diiday himilo qaran miyaa loo diiday ninkaan wada jir miyaa loo diiday inay tartamaan looma diidin ayakaa niman sanka taagaya ah oo gafuurka saas u taagaya sidii islaan lala soo guursaday runta la iskuma sheegaya saaka maanta runtaan idiin sheegaya aniga inaan inla jiro garabkiina noqdaan rabo inaan xasan sheekh oon 2 sano mucaarad ku ahaa aan waxaa islaa ka guurtid oo ka diga rogatid oo aan raacdi nimankaa mucaaradkaa nin ka dhex xulatid markaa kismaayo tagteen oo axmed maxamed islaamo isku caanashmay oo u tagteen oo sanatar aqalka saraa u xiran yahay oo xaqdarra ku xiran yahay ee awoodi waayeen xataa aan wada hadalne ninkaan sii daaqoodha iyo xerada iyo ilka aqalka oo sanatarka ku xiran oo xasaanada leh adinkoo dhihin markaa la fariisateen nin keligiis isku caanashubay oo 15 sano isku caanashubay dadka Soomaaliyeed oo dhan marqaati ka yihiin markaa la fariisateen oo aad maaragtay isu soo sawirteen oo xeebtii badda aad tagteen oo isu soo sawirteen oo aad muujiseen inay Kismaayo nabad tahay adinkoon tegin magaalada muqdisho xeebteeda iskula soo sawirin dadkana u suurad xumaynayo dhahaya nabad kuma jirto waana la qarxinaya war barnaamijkan hala sheer gareeyo meel walba hala geliyo maanta war barnaamijkan waa taariikhi waxaan ka hadlayaa maanta la carar qolalka ugu waaweyn telefishinadu xataa sheer gareeyo nin weynaan aanu dadka runtan kala hadlaa dhabtaan u sheegaa xasan sheekh inaad taageersaneen marqaati ay iga tihiin taageerana aan u ahay 2 sano aan mucaarad ku ah laakiin dahab oo ii noqonaya markaan arko dad calooshooda oo aan arko deegaankoodii ku faanaya oo deegaankoodii nabad waay dhahayo doorasha laga qaban karaa dhahayo waa dadkaas waa xor dhahayo waa nabad intaasoo sanay xor ahaayeen xildhibaan sayere muxuu soo qora dadka codaynaya ha iska jiraan qaraxyaa ku jira magaalada muqdisho maxay ka dhiganta $5,000 oo mukayf ku dhex qaataa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex jira xasaanadu leeyahay shacabku kitaabka jaamaca u maray oo qalqal ku furaya oo masiirkooda u socda muqdisho ma la wadaleeyahay muqdisho inta la wadaleeyahan kuu sheegaya marka filada Soomaaliya meesha ku taala laga arrimiyo iyo baarlamaanka Soomaaliya meesha fadhiyo aan la wadaleeyahay inta kale waxa degan qabiil majority ka ah hawiye la yiraahdo banaadiri wixii raaca oo kale raxan weyn aad degan oo guriga ugu yaalaan oo shakhsiyan u dhulka iyo deegaanka laakiin adu maxay la leedahay ma iska soo sharaxi kartaa maanta ma ku codeynaa dadka muqdisho ku degan ma ku codeynayaan haddii qof ii codeyn noqoto ku codeyn ma hal cod ku siima sababtoo dadkaaga ma degana ilaa qabiil baashada u bedelay laakiin dimuqraadi markay noqoto baasho ninkii lagu qaracsan yahay la keenaya qabiil adinka ka dhigay qabiil adinka ka dhigay Cabdullaahi Dani oo dawladii farmaajo diiday oo tii Sheekh Shariif diiday oo Xasan markii hore diiday oo midaan hadda diidan waxa iga dhigaysiin nin dahaba oo cirkaas ka soo dhacay oo wanaagsan iga dhigaysiin Xasan Sheekhna maxaa ka dhigaysiin tuug dhalay baaba ah dhintay dadkii dhacay dalkii dhacay ummadii boobay ka dhigaysiin ninaan ka dhalan male ninaan qabiil ka dhalan male dimuqraadi aadno wadan kale aan halkaas aadno wadanka u turnana waana qaana anigu nin weyn oo odayaana da'deedina waa ku jira nin walba ninkiisa difaacdan waana qaana laakiin anigu aroom munaafaqa oo fuusta riixaya ku imaan maayo oo fuustada waliba gadaal ka taagan oo qol kale u soo dhiiba ku imaan maayo si toosan ku soo aadaya ragnimadeena kamid adigu 10 nin isku soo aadinaysid inta iska daysid soo wada bax caloosha waxa kaaga jira waa ku jeeda ma qarsan kartid soo wada bax qabiila kaaga buuxa cida kaaga buuxda jufa kaaga buuxda ummadda Soomaaliyeed
ما أنت حق وحي أولاد قف كستا ومالك السجوجة مقالة المقدسة إنه همبليه هذا همبليو شعب كل قرحنا لبعتن يدور سنة وبرمجيدها والله والله كله دلاي وبقول دلاي حسن الشيخ محمد قعنته دي وكعليه أمانة وهي متى جاي سنة ده هذا حسن الشيخ محمد يقول لكن الشعب وده دي قعنته وكعليه عدكو دي أو يرعيل بقى قف كارب تدار أنا يسوي عليه والديمقراطي هذا المعاني والديمقراطي هذه مركب معارضك شعبك الصومالية هذا الرجال هنا يدي الشيء يا مانتي كوان هوتيلات وقرا اسك دعي كوان wax arxana male ninka maanta muqdisho u tirwaay waxa islaayna Cabdi Shakuur Sheekh Shariif Xasan Cali Qeyre waxay ka nixi doonaan magaalada muqdisho waxay dhihi doonaan magaalada muqdisho way ka aamusi doonaan xataa iyagoo mucaarada oo waxay dhihi doonaan masiirka magaalada muqdisho aan ka gaabsano nin walba waa soo istaago waa hadleen shalay waad ogeeyeen Soomaa masiirka magaalada muqdisho waxa u maray jiray hawiyo dhan inay ka kaftamin oo dadkooda dhibka haya ay og yihiin laakiin wallahi billahi tallahi maanta ka bacdi meel joogtina aan soo istaagin saddex magac ilaahay waa dhaartay tuugo ilaahay ka furtay oo imaaraadka dhowr milyan ka soo qaadanaysa oo nin walba guri laba dabaq uga dhisay Nairobi Xasan Cali Qeyre waa ku oga guriga ku dhisan maxaa Xuseen Roble guriga ku dhisan ninka la yiraahdo Sheekh Shariif guriga ku dhisan nin walba guriga u dhisan oo Nairobi uga dhisan oo laba dabaqa wax dhaqaalihi Soomaaliya ka dhisatay ina si lugoyseen wadanka xaq uma leeyihiin marka hadda ka bacdi كان عدد شوقة حتى وحوص حكوديه مايو وبقول كيف بقول واسحية كوديه مايو لكن محواي مسير كودن كوليها يا وقدرته وأنا لا شقيسان وأنا أقراتان حزبية عليه دي مسددين ترتبي دي مديدين قرانا مديدين إلى ترتموا دي ويلكموا دي ها نبغى نكوتشره حتى ترتمتين ما الشيخ شاكر كل دتين حسبك حسن شيخ إنه ضعف لقى شيء كسيا مانتي وحسبك سينو كباه كلاتهم تلو شيء كسيا والشيخ شاكر هدوس ضعفن وحلا صباح يا شيخ شاكر التاسع اللي بانا عدد وبدروا يرانيا ما ركت إيش نقولها ديجان كو يرانيا مالا نديجو قريسين مانتي لو ما دواغ مولي ما سيدي سكروا عقلية 60 ديمقراطيك ما ترتنتين ما نكال يرادو يعني مع عبد الله فرماج او عيالك مقدشو دن اي عبسن يhiin xisbigiisa inta fasaxo nin abgaalo u sharaxdo oo yiraahdo oo degmo walba nin meeshii qabiil walba ku badan yahay mursad meesha ku badan yahay markii meesha ku maanta abgaal meesha ku badan ka sharaxdo miya cod heli lahayn xasan sheekhu jiir laha xataa golaha deegaan saamisana way arig ma xasana ku diida tartan mu ku yiri mu ku diida kuma siidin afka tuure Soomaa wax wadanka ka arrimisid waxaad ka gashid waxa saami siyaasadeed ku leedahay midna ma jirta cadow wata sida cadow la isaga ilaaliyana la isaga ka ilaalina maanta ka bacdi xasan sheekhna waxa ugu baaqaya haduu la raga yahay xabsi daa'in ha ka dhigo ha xirxiro kulligooda dhan haduu xabsi xataa aan la geerin hotel ay ka soo bixina ku xiro haduu la raga yahay jacayl waa dhamaad markan ka bacdi iyo gardarro la isugu heliyo iyo dabdarro la isugu heliyo waa dhamaata ninka magaalada muqdisho masiirkeeda maanta ogolaan waayay xasan sheekh anu mucaaradan ku ah masiirka muqdisho waa ogolaa maanta aniga nabadeeda waa ogolaa maanta aniga muqdisho anu ma ka kaftamaayo dadka shacabka la leeyahay dhowr iyo 20 sanad ogaa aniga ninka ka kaftamaayo anu maanta la sheekaysan maayo waa isku naana mare meel la iskama soo galno waa ii kala qaadantaa siyaasadda xasan sheekh iyo masiirka magaalada muqdisho waa ii kala qaadanayeen xasan sheekh dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay oo maaragtay loo dhaariyay ayadiina ma wax doorashada la qabo